iyadoo dowladda soomaaliya iyo dowlad goboleedka galmudug ay ku howlan yihiin udiyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha al-shabaab gaar ahaana deegaanada bariga ee galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxaa ka socda abaabul xooggan oo bulshada lagu doonayo inay qayb ka noqdaan duulaanka ay galmudug iyo dowladda soomaaliya doonayaan inay dalka kaga saaraan kooxaha al-shabaab saraakiil ka tirsan qaybaha ciidanka dalka oo toddobaadkan soo gaaray caasimadda galmudug ee dhuusamareeb si ay qayb uga noqdaan dagaalka ururka al-shabaab dalka looga saarayo kana soo jeeda caasimadda galmudug ayaa kulan la qaatay saraakiil isugu jira qaybaha ciidamada kala duwan ee howlgalka ka wada galmudug ayagoona kala hadlay sidii qorshahaay u yimaadeen ay qayb uga qaadan lahaayeen maadaama ay u socdeen sidii galmudug iyo soomaaliya oo idil looga saari lahaay kooxaha al-shabaab